waxa oon ee baah ahayn wax kale haddii maanta noo soo geysto oo jidka waxa sanaga soo qabsan dhayn ma jirto walaalahan gargar nu samay sunu teer abash badana fidina waa un reejina dul saar wa waxna soo barkiin kale fahmi kartaan walaal iska jiro abaara iska jirto wariyoolay iska barakaan walaa sunu kii sida sayay baabuur baad musaakor saalugayn labaatan bareen dhoognay mustafa kor saaragnay waxaa u fidhinay hel dhawaan walaalkan sharafta leh hel dhawaan maxamed nuur insu waxaa socodsanay in degdeg isu nugteeri waa un haysanay ma leh guriya wasaaqahan dalaanya kaano sashii naftaan salbaan inu labaatan beraa dhoognay saasa haalataanay walaalahan sharafta leh waa socodsanay degdeg isu nugteeri waa la haysadaa ma leh hooy ma leh waa ma leh waa una kara jirnaan u qabadeen ada shan maalna jid kusoo jir inta labaatan bereen dhoognay maya mustafa nu dul saarna ka dul nooleen ilaaha ka dul nooleen inta dhibaato wadada socona dad dalaaya ka dhamaada waa shir reeda qof saayla efedes wadadka dagaalka uu kale nabla aariya sagtabno dhaqanto nolola u baagnay haa dagaalka uu dhintay maxaa ka socda deegaanka dagaalka ada waalis haa waalis haysid giidi gar ilaa hadda waa isgaadgaada leey meel unu naqanayn maheen unuku magaaladan fadhan laftaa masquur laftaa masquur nafta qaal haa walaalahan gargar nu samay sunu teer abash badana fidina waa un haysanaa dul saar waa waxaan kasoo baraka ana dhinacaan shabeelaha hoos oo quryoolay waxaan soo barkiin kale fahmi kartaan walaal iska jiro abaara iska jirto alaalahan iska degan aragay bac lacana iska jirto kulay dhibaato meesha ka muuqato indhihiina ka dareem kartiin qof meel ka imaad qof laad qof kugu soo horey laad shan labaatan laati afar toban ilaa wax imaada jirto waxaa waaye bulisido qoryoolay allah bulisido gaar ahaan bulisido colaad iyo abaar waa wada jirtaa sase wax u jiraan marka abuu qofashana ku soo qaraartaa wax kaloo la qabanaya meesha dad laga fahansan oo laga sameeyo beeraley la ahaa kolley waa u jeedaan inay meesha dad ay ku yareen oo ilmo ku yareen oo maad ku yareen hataa uuriyaan ku jiro ama wolo ku jiro waayeel ku jirto oo qaraabi karan anakin kale waa iska qaraabi karna alxamdulillah ilaa magaalkii wixii aan kala kaseen oo kala fahmayna kolley dad caawin u baahan waa nahay anaga waxa oon ee baah ahayn wax kaloo haddii maanta noo soo geysto oo jidka waxaa sanaga soo qabsan dhayn ma jirto maya ani hadda waxaan la soo kulmaa ilaa dadkii iga dambeeyay mise dadkii horeeyeen waa dhici kartaa ilaa ishee ani hadda waxaas ma qaban been ma sheegi kara.